barashaafka gobolka awdal iyo maayarka degmada boorama oo ay u heliyaan laamaha ammaanka gobolka awdal ee kala ah taliyaha qaybta gobolka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta ayaa shirkoogani jiraayid oo ay boorama ku qabteen waxay wacdo kama jiraan ku tilmaameen warar lagu daabacay warbaahinta onlineka ah ama internetka ee websaydada kuna saabsanaa in kooxa laga abaabulayo deegaanada xuduudda Soomaaliland iyo waddankaasi Itoobiya maamulka gobolka awdal iyo laamaha ammaanka ayaa wararkaasi ku tilmaamay mid aanan waxba ka jirin iyagoona sheegay in ciddii ka dambaysay qorida wararkaasi xaaladaha ammaanka la xidhiidha ay gacanta ku dhigeen iyagoona tilmaamay inay sharciga la tiigsanayaan ciddii markaasi ku lug lahayd ugu horreyntiiba waxa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama iyo taliyaha qaybta gobolka awdal iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta waxaanay tilmaameen waran beer abuur ah oo lagu qoray websaytka la yidhaahdo Xeega News oo run ahaantii xaalad abuur ah xaaladdaasoo laga abuuriyey xuduudda u dhexaysa Soomaaliland iyo Itoobiya khaasatan galbeedka Boorama meesha la yidhaahdo cunaqabad iyo waraq oo warka been abuurka uu yidhi waxaa lagu ururinayaa ciidamo nabadgelyada Itoobiya ku halis warkaasi wax alliye wax ka jiraay ma jirto haddaan nahay mas-uuliyiintii degmada Boorama ciddii hawsha ku kacdayna gacanta ayaa lagu hayaa sharciyadanan marinaynaa ciddaa warka beentaa qortay sida uu sheegay maayarkuba waxaa websaytka Xeega News lagu qoray wararkaasoo ah in xuduudda Soomaaliland iyo u dhaxaysa dalka Itoobiya aan jaarka dhahay lagu tababarayo ciidan beeleed kaasoo ku xun darisnimada dalka aan jaarka dhahay Itoobiya warkaasoo aan waxba ka jirin oo war beer abuur ah ay la sameeyeen daska wax xun ka shaqeeya waxaan horka horii doonaa daska faldabiyeedka galay hay-adaha garsoorka insha allah waxaan laga qaadi doonaa talabada sharciga ku habboon halkan hadaan isu xasuusin mas-uuliyiintii gobolka gudiga nabadgelyada halkan waxaan ka cadeynaynaa warka been abuurka ee loo qoray websaytka Xeega News waxa la wax ka jiraa inana jirin mas-uuliyiintii gobolka nahay xoogaal baan u nahay warkaasi lagu leeyahay dad baa lagu tababaraya xadka labada waddan u dhexeeya Soomaaliland iyo Itoobiya ee galbeedka gobol magaalada Boorama waxa la wax ka jiraay ma jiraan dadkii waxaasi sameeyayna gacanta lagu hayaa baadhistiimka booliska ku haya waxaana la horgeynayaa maxkamadda gabagabadii wax halkaasi ka hadlay barashaafka gobolka awdal Cabdillaahi Jibriil Gaxnuug Buraale isagoona ka warbixiyey warka been abuurka ah ee aanu maanta caddaynayno inaanay waxba ka jirin ee lagu qoray websaytka Xeega News oo aanay waxba ka jirin ayaanu shirkan jiraayad u qabanay waxa kaloo aanu halkan ka caddaynaynaa ama caddaana wada shaqaynta tooska ah iyo wanaagga iyo walaalnimada iyo jaarnimada iyo wada shaqaynta buurada naga dhexaysa dalka aynu jaarka nahay ee walaalaha aynu nahay Itoobiya aad iyo aad aan runtii uga xunnahay ciddii ku kacday falkaana annagoo u marayna dariiqa saxda ah ee xeer ilaalinta iyo maxkamadda waxaanu gacanta u gelinay laamaha baarista dembiyada ee gobolkan awdal ee Soomaaliland kolley ma ka odhan doono qoladii kaad hadli jirtay xuquuqda iyo maxaan ku dhahdaa saxaafadda ka hadli jirtay ima ka odhan doono waxba la caburiyey waxaanan caddayn oo aanan qofka xuquuqdiisa ku ilaalin oo aanan dariiqa sharciga ee saxda ah aanan u marin
ما أنا كنا دقاقين كنا دقاقين منه هنا إنه مواد كسته أنا إلى على إنه حرية دي سيا حق يس وأنا شرع يكون إلى على إنه ومسؤولية النصارى ويا وحنو لا أنا هاي وبسيط كاسويحي وقروا بين أبور مسؤولية مسؤولين كي قبل كانوا هاي أن وحن مركعة دولة إثيوبيا أنت أن حد كان لنا هاي قبل كان أوضل عاصمة سبيرة مت هاي إيجا مركعة سيدان هو هذا شغينه هذا يتهاي برا سابقة إلى مت كا حد كان لنا هاي هذا يتهاي تليها أيضا كا إيجا إيجا كمركعة سيدان هو هذا شغينه نبت قليدة تاج تالا حد كا iyo intaan masuulka ka nahay aan mar kale loo dooni maayo baan lahayn anigu waxba kama jiraan waa been abuur sidiisii warka inta leeg cid uu ka soo baxay website ka qoray masuulintiisii gacantaan ku hayna iyaga cadeyn doona waa nuux kadiya telefishinka caalamiga star boorama